صحفيين تجبلي كه وقال قبل كجبلة يا سيابا كلا دوان وجه الله يجونا سلام كان عمارين جيست حرقة ورياش كل حرم قبل كه جبلة يقبل كساحل وحنا حكومة دوقة باقين سد وقول نقصها بدن إلا جوسي دايو ففانت ورك وحنا يا محمد حسن شيخ محمد جبا warbaahin tan madax bannaan ee ka hawlgala gobolka Kangabeley ayaa shir jiray oo ay maanta ku qabteen hotel Boq ee magaalada Gabeley waxa ay kaga hadleen xaliga saddex wariye oo ku kala xidhan gobolada Saaxil iyo Gabeley wariyashaasi oo kala ah Cabdi Kariin Maxamed Xasan Qaamoos oo muddo laba bilood ku xidhan gobolka Gabeley isla markaasina u xidhan afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aadan Ciga iyo Mubarak Nireeg Axmed Saciid Maxamed oo iyaguna ku xidhan magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil oo iyaguna sida la sheegay u xidhan mas'uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliland waxaana wariyashaasi ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo anagoo awr baahinta ka hawlgashay gobolkani Gabeley waxaan maanta halkan baaq u badalaynaa xukuumadda Soomaaliland ee ugu wadaag hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu baaqaan u diraynaa anagu daaran yahay labada wariye ee ku xidhan magaalada gobolka Saaxil ee Barbara iyo wariye ku xidhan gobolkani Gabeley iyo shaqooyinkooda gudanaya hadba title shaar iyo wax loo saxiixinayo waxaan leeyahay labadeena mood ee lagu xiray gobolka Saaxil ee uu xiray magaca saxaafadda oo loogu yahay talaabooyinkii hore ee warbaahinta ugu geystay Jamhuuriyadda Soomaaliland intii talaabo uu ugu geystay haday noqoto wakaaladda ilaa hadda xiran oo isoo ku lug lahaa ragii u soo daatay waqti xaadirka u ahaa iyo haddii ay tahay warbaahinta maanta intuu isku tuuray uu xabsiga u taxaabay Barbara labada iyo wariyaha ku xidhan gobolkani Gabeley oo isagana la sheegay inuu isaguna shaqsi ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland uu weliba afhayeenka ugu xidhan yahay jeelkana uu muddo laba bilood ugu jiro weli haatana aan cidi ka hadal xadhigiisa waxaanu leenahay saddexda wariyaba xorriyadooda ha loo socdo salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan maanta waxaa halkan isugu yimiday baaxda warbaahinta ee ka hawlgasha gobolkani Gabeley ujeedka kaliya aanu isugu nimidnayna waxa weeye sidii aan uga hadli lahayn xadhigga tacadiga iyo cagajublaynta iyo caburinta ee lagula kacay laba wariye oo ka tirsan warbaahinta ka hawlgasha magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Barbara waa Mubarak Nireeg iyo Axmed Saciid Maxamed dastuurka qaranka Soomaaliland ayaa damaanad qaaday in qof kasta uu dareenkiisa cabiri karo warbaahintu si xor ah ay u gudbin karto waxa leeyahay magaalada Barbari waxay ahayd magaaladii ugu caburinta badnayd dhinaca saxaafadda kamay waan toobin weli maamulka magaaladaasi iyo oo ay adeegsanayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda oo iyagu teetalkan iyo shaarkan dowladnimo u adeegsanayay in ay ku takrifalaan waxaan leeyahay saxaafigu waa bini aadam uu qaldami karaa marka uu qofku haddii uu qaldanya waxaa sharciya in maxkamadda la horkeeno isla markaasina lagu cadeeyo wixii kiisa uu galay laakiin 48 saacadood gudahood hadan maxkamad qofka lagu horkeen wax allaali wuxuu dambi galay ma jirto weyn kiis waxay jabiyeen xeer ah ka mid ah dastuurka qaranka Soomaaliland maadaama ay 48 saacadood gudahood ku keeni waayeen maxkamaddi waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo annaga oo karaami iyo qadarin iyo sharaf u hayna sida ugu dhaqsaha badan leh u sii deyso labadaasi wariye sidoo kale waxa aan aad iyo aad uga xunnahay madaxtooyadii waxaad bahala galeen bay noqotay bakolko halkana waxaa ku xidhan muddo laba bilooda qaamuuska qarniga Cabdi Kariin Maxamed Xasan oo xidhan afayeenka madaxtooyada Hussein Aadan Ciga oo sida la sheegay dawriyuhu wuxuu buu gudbiyaa haddii cidi kuu gabayday Hussein isagu muu gabin baan leenahay waxaanu maanta halkan isugu nimid annagoo ah saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Gabeley waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay labada wariye ee Mubarak Nireeg iyo Axmed Saciid Maxamed waxaan leenahay xukuumaddu waa markii malaha way tira dhaaftay kolka waa ha hadlina kolka ku tacadiga saxaafaddu xukuumaddan siilaayo marka la qiimeeyo xukuumaddii hore soo maray waxay noqonaysaa tii ugu tacadiga faraha badnayd annagoo ah warbaahintii ka hawlgasha gobolka Gabeley waxaan maanta halkan soo nimidno inaan si aad iyo aad u cambaarayno xadhigga iyo tacadiga lagula kacay labada suxufi ee ku xidhan magaalada Barbara iyo ha suxufi oo ku xidhan magaalada Gabeley xarunta gobolka Gabeley oo la sheegay in ay saddexda wariyeba ee labada gobol ku kala xidhan ay u xidhan yihiin rag ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland
anigu waa warbaahinta gobolka Gabeley maanta waxaan halkan ka cambaareynaa xariga labada wariye ee ku xiran xabsiga magaalada Berbera waxaan xukuumadda Soomaaliland ugu baaqaynaa in ay ilaaliso xurriyadul qowlka bismillaahir rahmaan rahiim waxaan halkan ka cambaareynaa in xariga saddex wariye oo si sharci darro ugu kala xiran magaalada in wariye ku xiran magaalada Gabeley iyo laba wariye oo ku xiran magaalada madaxda gobolka Saaxid ee Berbera xarigana waa mid sharci darro waxaan u baaq dirnaa xukuumadda Soomaaliland oo hoggaamiyo mudane Axmed Maxamed Axmed Siiraanyo saxafiyinta ka hawlgala gobolka Gabeley isugu yimaadeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay saddex saxafiyo u xiran yihiin mas'uuliyiinta hawlgala madaxtooyada Soomaaliland waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Chuba muqaal maqalka caalamiga Kalsan TV gobolka Gabeley